nin markan aabo Mike Branch la yiraahdo waa nin 70-yadii islaamay waa nin weyn oo xanuunsanaya state kan joogay buu ku noolaa laakiin Texas buu guuray ree Indiana ayuu ahaa markuu islaamay ree Indiana Indiana state buu joogay sababtu uu islaamay bal dhigiso wuxuu maalin anoon islaamka waxa ka aqoon ayba waxaan nuun bal masaajidkan gal dabcan markaa samarka xilliga kulaylka dadku socos ma xidhaan sigirmeysid marka qofka saaba isagoo bilaa socos samarka soo isiisto ayaa safkii baa la tukanaya waxyaabo inaga aan iniga fikirsiin baa ay ka fikirsiya waliba qofku ilaahay hanuun iyo xaqiiqo la doonayo wixii markii saa loo rukuucay ayun baa dadka caagahoogu maan eegun left and right midig iyo bidix bisoo kala wada kalar weeye mid cagtiisu madow tahay mid cagtiisu cad tahay mid cagtiisu brown tahay mid maxay ay tahay waan yaabun buu ku yimid sababtu aanad garansa sababtu wuxuu yaabay dadkan wada kala kalarka ah ee haddana the same worship place meel kii ku cibaadaysanaya diinta waxaa furtay waa diin saxa sababtu leeyahay maan idin sheegay hadaba waxa weyn sandaygu soo maalinta kristaanka adduunka dhan maaha waa maalinta kanisada tagan soo maaha waxa la yiraahdaa mareykan maalinta ugu reysiisan badan maalinta ugu cunsuriyad badan mareykan waa aroornimada subaxnimo sababtu aad garanaysaan qolo walbaaba kanisada tagtaa madowga cadaanka lama tukado soo garanaysid in cadaanku isbaanishka lama tukadaan isbaanishku madowga lama tukadaan qolo walba iyagoo ima garanaysaa isirkoogii iyo ethnic group-koogii raacaya ay waxa weeyaan waxaad helaysaa kaniisad ay leeyihiin Greek-gu kaniisad ay leeyihiin kristaanka carabtu kristaanka mid madowgu leeyahay mid isbaanishku leeyahay mid cadaanku leeyahay ruuxu haddii kristaankii xaqa sheegay inay ku dhashay loogu soo koriyay aanu madowgii cadaankii aanu midayn karin oo kaniisada cadaanka aanu madowgii aan loo ogoleyn diintii cadaankii iyo madowgii iyo yalowgii waxa doon lahaadaan isku wada keentay waa diin sax ah sidoo ku islaamay lamaantana waa muslim wuuna xajiyey alxamdulillahi rabbil caalamiin ilaa khaatimada hawa jacafan haas imaam ibn sirin ayaa isagoo ardaydiisii la fadhiya ayuu nin u yimid wuxuu sheekhow xalay baan riyooday kow anigoo adim ayaan ku riyooday saas ahaa gacantaa lagu goynaa waxaad hadaysa iska tini nin kala yimid sheekhow xalay anigoo adim ayaan ku riyooday xalay baan adimayay wuxuu yahay aadaamkaas waxay yidhi waad xajiyi doontaa xajkaa tegaysa adu markaasaa ninkiinu iska tegay ardaydii baa jawaab ku tiri sheekh labaduba aadaam bay ahaayeen kanna wuu aadaamay kanna wuu aadaamay kanna maxaad gacanta u geysay kanna aad xajka u geysay markaasaa wuxuu yidhi ninkan qaabkiisu nin caasiya buu ekaa suuraddiisu nin caasiyahoo xumafalow ah waa ay ka suurtoobayso inuu waxadi karo waxaana ku macnayaa aayadda qur-aanka ah fa adana muadinun ayatuha alciiru innakum lasaariquun aayaddaasaan cuski siiyey mooy fa adana muadinun ayatuha alciiru innakum lasaariquun waaye taa ku qanacnaya ninkanaad xajka geysayna ninkanaan xajka geeyeyna nin saalixa buu ekaa oo calaamadihii muslimiinta iyo dimaxaan kuna cibaadadii iyo simaahum fi wujuuhihim min athari sujuud man kasurat salaatuhu billayl xasuna wajhuhu binnahaar ninka habeenkii salaatuleylka u kaca aroortii baa wejigiisu birqaa oo laga dareemaa nuur markaa ninkan nuur alcibaada ayaa ka muuqata oo deedna maxaad u cusku siisay waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin ya'tiina min kulli fajin camiiq aadaankaasaan cuska siiyey buuri waadin fi nnaasi bilxaj marka inta badan manaamaadka dadka saalixiintii aayadaha ayay cuska siiyaan manaamkuna qofka bini aadmiga wax mustaqbal ku noqonaya ayuu ka sii wadamagaaladii ugu waaweynaa ee saxaabadu gashay waxaa ka mid a xarbi alqaadisiya ciraaq meeshan la yidhahday ku taalla ciraaq waxaa inteeda badan haystay persiya dowladdii iraan baa ka talin jirtay dee caasimadoodii madaayin waa baqdaad dhinac eedaba kama foga maadaama ay ka talin jireen markii muslimiinta iyo nimankaas iraanta ee majuusiyiinta dagaaladu dhex marayeen dagaaladii ugu waaweynaa waxaa ka mid a dagaalka qaadisiya dhowr boqol oo kun oo gaala iyo 30 kun oo saxaabaa bay sortaageen iyo intii la socotaya saxaabada waxaa hogaaminaya
عشرة المبشرين من كمدة سعد بن أبي وقاص بعيدا كوطة قل هذا كلنا وحه قامن أن الرستم لا يراد وجن الندو دي وويناي لقدم بيه كمدة مركان الرستم وحو الرباب اللي ما كان يمنت لسي دي أفكر يعني لو قاده وحو سعد ويديستي إنو أصدره عد ودا هذا البلو نحمره نمبا الله دري وسوع عليه متك لبلي صدر والله دري صدح نمبا كل بمدو تغي صدح السحابي يا كل بمدو تغي مثلا متك ميدون هذين سوق عندنا ربعي بن عامر با كميدا نكن وحو ربينو هنجبيو صحابته تنو تلمامه وحن سو ساري قاج اي دقاله دون هديت ان دقاله بخيو مركا سريرتي بقرتويدا ميل لا دغاي دبتنا ريد كاربتسكا ايا لا وداي دولادو بلادن نينكان مسلمين تكا سودا فارس يرو غابن بووتا وان انتا سو بلو دغال كو سو جيراي دنين اي كموقتو ادونيو دلدلال كيما ربي ابن عامر فارس يرو غابن وتا سو بحي دبتنا مركو سو غاداي ميشو ديو اسكا سو دول اريي فرسكيسي كما دغيني هي علماء التاريخ شيغا بركي مو ينكي ميشا تيت سلامت كميدو فرسكا كو خدا dabeetana uu ka soo dhaadhaco xaq uu soo dhaadhaco waxay yiraahdeen boqorka san looma tago hubka dhig boqorka adoo hubsita looma tago wuxuu ku yiri boqorku isaga ii yeedhay anigu uma rabin hadda rabtaana sidaydan baan ugu tagaya hadaydan rabinow iska noqonaya boqorki waa loo sheego waxa la yiri rustam ninkii wuxuu leeyahay anigu idinka ii yeedhay ama hubkayga angelaya ama waa iska noqonaya soo daayay buu ku yiri ma hubisi soo daayay isaga wuxuu si situ soo galay سؤال بالوي دي مركا ما جاء بكم ور محايدن كاني ما باريا غاشي دبيو بلايا كسو محايدن كاني سحاري وقت ما ده وحو جوابي الله ابتعثنا لنخرج من شاء من عباده العباد الى عباده الله وحده ومن ضيق الدنيا الى سعتها ومن جور الاديان الى عدل الاسلام الهي بان سبحيي ان نقص ردتك عدي ودوره adooma haysa adoonsanayaan oo ilaaha adooma u dhigno waxaan u soconaa buleen binaadamka xoreyno makhluuq makhluuq kaleenaan oo adoonsan ilaahay u qoreyna dadku adooma u noqdaan oo dadku xurriyad helaan baan u soconaa buleey ibaadadu ilaahay gaar ku noqoto waxaan kala u soconaa buuydi inaanu dadka dunida ciriiriga ka saaro balaceeda u saaro hadaw ninkan karbatiyada as as dhigtay arshiga weyn ku fadhiya ayuu wuxuu ku leeyahay cidhiidhiga ka saaraya cidhiidhigu waa qalbiga kana dunku qiimo uu lama fadhiyo weyn kaarbatiyadan iyo waxa ninkan ku fadhiya wax weyn oo qiimo uu ma sameynayso waxan waxa uu kala fiican cadaaladda iyo maaratay tawxiidkiisa iyo diintiisa iyo waxa istaa kala fiican marka wuxuu leeyahay dunka waa dhibaato ku qabtaaye cidhiidhigana duumanka bixinaya waxan ku saaraya maxay ballaca dunkan ku geynaya buulay waxaan kala u socdaa buuri diimaha dulmigooda inaan ka kaxeyno islaamka cadaaladiisa ku saaro yaani mowqif kare wuxuu sawiraya ninka kani walaw u meeshan ninka xoola badan oo ka bidbidka dunyada kaga fiican u taagan yahay inuu mu'taz bi diini yahay diintiisa wax u dhigantaa inaanu jirin inuu rumaysan yahay taas waxa ka sanaysan qofkani diintiisa ilaashado ilaahay wuxuu na wuxuu inalay xataa haddii sida kale oo dhan la idinka xogbato walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antumul a'launa in kuntum mu'miniin war hal liidanina baa la yidhi ha murugoonina idinka koreeya haddii iimaanu jiro